iyadoo dhawaan deegaanka baledocol oo dhinaca bari kaga beegan buuhood la qiyaastii 10 kilomitir ay shirweyne ballaran iyo albari ku yeesheen beesha xeer senegaal oo ka mid a beelaha dega buuhoodle ayaa shirkaasi lasoo gabagabeeyey. shirka dhacay buuhoodle ayaa lagu shaaciyey go-aamadii shirka ka soo baxay. sidoo kale beeshu waxay dooratay jiif caaqilka guud ee beeshaasi jiif caaqil cabdiqani muuse yuusuf ka horeeya bashiir jaamac korse ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay shirweynihii beesha xeer sicigaal. sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha guurtid ee beesha xeer sicigaal iyo mas-uuliyiin kale. qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad kaloo shirkan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey caaqilka cusub iyo weliba go-aamada ay beeshan soo saartay. ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay jiif caaqil cabdiqani muuse yuusuf ka horeeye, waxaana uu soo dhaweeyey go-aamada ka soo baxay shirweynaha beesha. sidoo kale waxa uu jiif caaqilku sheegay in beeshu ay qaadatay shareecada islaamka, isla markaana beeshu ay diyaar u tahay inay bixiso sida tani noo qoran tahay. shirka beesha xeer sicigaal ee gobonimo iyo gacal tashaday war saxaafadeed 5/7/2018 kow salaan waa salaan, beeshu waxay salaamaysaa, beeshu waxay salaan qiimo badan u diraysaa dhammaanba muslimiinta, gaar ahaana shacabka soomaaliyeed iyo bulshada ku nool buuhood. hordhac lambar 2, waxaa sida la wada og yahay beesha xeer sicigaal shir uga socday balliga baledocol ee deegaanka buuhoodle muddadii u dhexaysay 8-kii Juun ilaa 4-kii Julaay 2018, kaasoo looga gol lahaa in beeshu ku allabarido kagana tashato aayaheeda dhaqan iyo tiyada bulshada. furitaanka shirkan oo ku bilowday allabari waxaa ka soo qayb galay marti ballaaran oo ka kooban qaybaha bulshada ee deegaanka buuhoodle iyo guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. lambar 3 waa go-aamada shirka ka soo baxay. falanqayn iyo wadatashi kadib beeshu waxay isla qaadatay arrimahan hoos ku qoran: kow, in beeshu ay dhaqan geliso sharciga islaamka, inta awooddeeda ah kulana dhaqanto bulshada la dhaqan iyo dhexdeedaba; laba, in beeshu u midowday taladeeda iyadoo meesha ka saartay wixii madmadow ahaa ee ka jiray, iyadoo u soo martay isturxaan saarid iyo iscafin; saddex, in beeshu diyaar u tahay in ay kula noolaato beelaha kale ee la dhaqan nabadgelyo iyo deris wanaag, iyagoo diyaar u ah in wax kastoo ku maqan ay ka xaajoon doonaan; lambar 4, in ay beeshu dooratay hoggaankii dhaqanka iyo golihii guurtida ee daadiin laha laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5/7/2018, waxaa beesha hogaamin doona jiif caaqil cabdiqani muuse yuusuf ka horeeye. sidoo kale beeshu waxay dooratay golo guuti oo ka kooban 11 xubnood. lambar 5, waxay beeshu isku raacday in sanad kasta ay yeelato shir wada tashi. beeshu waxay mahad ballaaran u celinaysaa dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay qabanqaabada iyo qabsoomidda, iyo sidoo kale ka soo qaybgalkii shirkii barakaysnaa ee ka dhacay baledocol. si gaar ahna waxay ugu mahad celinaysaa bulshada ku dhaqan deegaanka buuhoodle oo noo muujiyay kalgacal iyo soo dhoweyn. wabillahi towfiiq. isku maqnayn intii ka dambaysay 8-kii, annagoo raacayna raadkii hore oo waxay odhan doonaan tol caaqilkii mi waxa weeye kanaanu dooranay uu xanuunsaday caaqil cabdillaahi yuusuf ka horeeye xanuun darteed uu shaqayn waayey baanu ku bedelay cabdiqani muuse yuusuf ka horeeye oo ilmihiisiiya oo isagu uu soo saaray. sidaa darteed marka hore waxaan leenahay nala qaat, nala doorta, waa dooranay, waxaanu ka dooranay xididkiisii iyo booskii uu lahaa. aanu u nahay inaanu ka xaajoon mayna siino cid kasta oo wax nagu leh, waayo dee shareeca islaamka aanu qaadanay, shareeca islaamka waxay qabtaa cidda wax kugula inaad siiso, sida ugu dhaqsaha badanna waa usiin doonaa haddii aan la idmo. intaasun baan hadalka ku dari lahaa. waxay aanu leenahayna dee waa doorashaydu. ilaahay wuxuu na garansiiyey inaanu ku tashanno oo wixii naga maqnaa ayaa u hore naga maqnaa aanu doonanno. waxaanu ku dooranay caaqil awo hore naga maqnaa, sida uu sheegay maxamuud, caaqilkii hore wuu naga ciiroday, wuu naga bukooday, wuu bukay. markaa caaqil isagu uu soo dooray, soo qabtay baanu
إلهي وافجيي إنه كسو قبقبي يعني إنه كخاطان شرع هذا الإسلام إلهي وحان لنا سبحانه وتعالى بدين كان هايدين فضدائيو أنقنا هنا قرنسيو هنا تسو آمين إلهي سبسان وديني بدين كان هايدين فضدائيو إنتا ديقان كريرموه ومنا إلهي ها قرنسيو وحان راعينا يا وحان متاقر سنهي أورهالي كنهي وأن كنا عاقل كأدورتين وسود ويننا عبد غني موسى يوسف كوريا وأنا أود عيننا إن الله سبحانه وتعالى أبركيه كي إذن كيا نجا يدعان كمان فعل إنه كيالو إلهي سبحانه ويديننا قرت الأدورتين وحن كدر يا قفك قفك لي فرك لي فرم رقدي سمارو ترى وحن كدر يا هدا أدورتين لش قيوس كربتاج عاقل كمسؤول إلى الدوافين ما كواك فعلا وحن كبحنا إياه كرسيا عبد غني موسى ما قربت قربت أنه صاحي كرسي سوى تريده بها كرسي سوى تريده كرسي فوق بها كوريا أدون كورن بلغ يقيني كوريا أدون كورن بلغ يقيني وقاشنا أني في وقوري بها إلا تاريخ دار يرفع عاقل سوى ترينا ولو انتفع الله إن شاء الله كان هو كيدن بوية ولو انتفع الدورة كوريا تاريخ يسوساسي هاي كرسي قصوبة مانتا صوبحي ماها كرسي إلا إنجليس أراد مركو صوغري قراوي تدخل للنوعوية تاريخ كشيكين جودة سلاوية مانتا عبد غني موسى يوسف كوريا يا مان تنظم بي يا نصاحة إلا يبعان كبري ناسنا إن إله أفضل يلغون انتفاعه برموسى الكي لسوى بديه وان نقاذن لي هذه كان وان نكو قاذن لي كسو دوه وقلها قباش خير باشا خير فارحة إيا هقر إيا آدن أحمد إيا أحمد قراب إيا بوه هذل كسو دوه هذا aan waxaan istur taagaya qodobkii ahaa odayga beesha aan oday maxamuud markii ugu dambeysay ka dhawaajiyay si cad waxaan idinku sheegayaa aan in waxaan lagu leeyahay aan iska bixin si cad baan idinku sheegayaa Allahu Akbar Allahu Akbar aan qof kasta waxa weeye waxa inaga sugay weeyaan waxa inaga sugay oo dadku naga sugay waanu idin cadeynayna boqolki waa mar mar labaad iyo mar saddexaad boqol idin cadeynayna waan iska bixinayna waxna lagu leeyahay waxaanu aan go'aan ku qaadanay qodobada war murtiyeedka lagu soo akhriyay inaan ay si toos ah u dhaqan galaan
سيقول لك صعبة إذا نوى النقصة دعيني ساكي إياه باشو وحايقوا عن ستي إنا شرعات الإسلام كاسكوح كنتو شرعات الإسلام كاسكوح كنتو وقضب كاسي ونقبقوا أي وأنا غاضني شرع الإسلام أنا مش شرع الإسلام وأنا غاضني ولا ما غاضتي وأنا غاضني شرع الإسلام وأنا غاضني تحسن كسوق بدوينا يا الله يسك يحلك الله يسارينا ولا الله يال دينا دي جود عيسان بان وعلى عثمان يوسف وعلى عثمان سعر الأكثر ورجت لفيشك على مجلس مال نيوز مجلة أبوه الله حروت قبل